marka biyihii waynu haynaa ee mashkiladii waxa weyse aynu u maarayn lahayn aynu ugu weel samaysan lahayn weeye waxaa jira waddamo fara badan oo biyo helitaankoodu inaga yaryahay imika toiletka caadiga markaad falashkareyso ambaad imika biyaha kasii dayso waa ilaa 10 litr ilaa 10 litr ba kaa soconaya laakiin waxaa la heli karaa kuwa 5 litr isticmaalayo kale waxaan bogaadinayaa maareeyaha iyo wakaaladda shaqaalaheeda guud ahaanba horumarka weyn ay ka sameeyeen dhinaca biyo soo saarka muddo kooban waxaan kaloo kale uga mahad celinayaa cid kasta oo inaga caawisay oo gacan ka geysatay koruqaadidda soo saaridda biyaha halkaa markaan ka gudbo biyuhu waa nolosha ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi wax waloo noolaaba waxaan ka sameeyey biyo biyuhu midda kale waa labada halbowle ee waraabiya horumarka biyaha iyo tamarta labadaasaa waraabiya horumarka sababaha aynan ilaa iminka ula jaan qaadin oo ula qabsan waddamada horumaray waxa weeye labadaasaad moodaa cidhiidhi inay nagu yihiin laakiin ilaahay subxaanahu watacaala labada way nagu manaystay inkastoo roobku aanu inoogu badnayn sida waddamada qaar haddana biyo badan baynu haysanaa waxaa ka mid a biyaha badda ayaa ka mid a waddamo fara badan ayaan biyo kaleba helin kuwaa badda mooyaane ka faa'iistaan mooyaane waxaa kaloo sanadkii aynu helaa marka laysku celceliyo ilaa 300 millimitr oo rooba aynu helaa haddaad baaxadda dalkeena ku dhifato ah 1,600,000 ilaa 50 bilyan oo mitir cube oo biyaabaa sanadkii aynu samada ka hela biyo naguma yaraa waa maamulka sida laftigeena biyaha dhulka hoostiisa ku jira inaguma yara imika dadkeena haddaad kasoo qaado 50% inay ku nool yihiin magaalo ilaa 2 milyan hadday ku nool yihiin haddii 10 litr qofkiiba isticmaalo isu geyn waa 20 milyan oo litr maalintii baynu isticmaalnaa 20 milyan litr waxay ka yimaadaan dhulka hoostiisa dhulka dushiisa kama yimaadaan marka biyihii waynu haynaa ee mashkiladii wax weyse aynu u maarayn lahayn aynu ugu weel samaysan lahayn weeye waxaa jira waddamo fara badan oo biyo helitaankoodu inaga yaryahay laakiin haddana maxaa ilaa tekhnolojiyada isticmaalan awoodood iyaguna ka haqabla dadka kalena ka haqabtira marka biyo malihin waxaynu u baahan nahay biyihii inaynu qabsanno ka faa'idaysanno biyaha fara badan leh tamarta lafteeda sidaas oo kale ilaahay subxaana watacala wuu nagu manaystay marka laga yimaado shidaalkan dhuxusha amba kan bitroolka waxaa laga dhaliyaa korontada waa cadceed iyo dabayl cadceed iyo dabaylla waynu haysanaa waxaynay waddamada ugu dabaysha badan leh afrika oo dhan ba caalamka o dhan badan karta runtii waynan ka faa'idaysan haddaba intaynu gaadhayno inaynu ka faa'idaysano biyaheenna iyo tamarteennaba waxaynu u baahan nahay inaynu tashiilo waxaynu haysanno waajibkeenu soo saarun maaha tashiilo weynu ku jiro dadku waxay u baahan yihin wacyigelin badan in la siiyo si biyaha loo tashiili lahaa loo isticmaali lahaa si wanaagsan imika waddamo fara badan ba waxay isticmaalan xagga biyaha beeraha waxa layhahda drip irrigation baa la isticmaalaa xitaa musqulaha waxaa la isticmaalaa kuwo biyaha la isticmaalaya aada u yar yihiin imika toiletka caadiga markaad falashkareyso ambaad imika biyaha kasii dayso waa ilaa 10 litr ilaa 10 litr ba kaa soconaya laakiin waxaa la heli karaa kuwa 5 litr isticmaalayo kale marka in dadka ku wacyigelinno si hababka ay u tashiili karaan biyaha ayaa runtii aad iyo aad loogu baahan yahay waxaa kaloo nuu baahanay biyaha inaynu mar iyo 2 iyo 3 ba isticmaali karo caalamkao dhan biyaha laga isticmaalo meheradaha iyo guryahaba waa la qabtaa waa la nadiifiyaa waa la soo celiyaa xataa haddaan cabitaan loo soo celinayn inde waraab baa lagu soo celiyaa waxaanu u baahanay biyaha laftigooda inaynan markii ay qasabadun furune aynu ka faa'idaysano waxaa kale nuu baahanay runtii shuruuc furanaysa dhismayaashan oo dhan in lagu khasbo inay bir ka samaystaan si ay u qabsadaan biyaha majaroorka marka xilliga roobka marka dhinacaas waa dhinacii isticmaalka soo saaridun maaha waxaan u bahan dhinaca isticmaalka laftigiisa inu wax ka qabano wacyigelino dadka waxaa kaloo inu u baahan nahay inaynu tababaro oo soo saaro injineeradii arrinka inagala howlgeli lahaa waxaynu u baahan nahay macaahid iyo dibaarmano iyo faculties ku takhasusa biyaha waxaynu u baahan nahay sidii biyaha loo soo saari lahaa sidii loo tashiili lahaa sidii loo nadiifin lahaa sidii caalamka intiisa kale maadaama biyuhu
عجيري نويهين قصدو حق إلهي سبحانه وتعالى إن عجيري كجرين لكن فرسما دي نقع نرتي وحنو بان فرسما يقان كي بانو بان وكعنو بان معاهد إن لسما يكو تخصصة عريشاني وكالادة لفتي إن أرن كاي كعول بشو ويران بوحطة كتوة برتبا شغاري هذي إن السما سمعت نقو برتو هيدرولة شغانبا سو ساري دبية الدين تاع الله هلو أو شعب يدولد بين سقوط تغنسي لوس وصار ليسي لوت شيل الهابة ونكبر حين عجيل كبير حين جهز تمام. شنال إلكترونيكس وهويجا أجب كإلكترونيكا. ناشنال إلكترونيكس ودوقة دوينها. وحيفا فاهنا ديرادا كلا حرير تلفون هذا الشاشة دا كمغضاء.